Safiirka dalka Sweden uu joogo dalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Safiirka ayaa la kulmay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Ameye. Sidoo kale, intuu gudi jiray booqashadiisa magaalada Baydhabo, uu kusoo gaaray safiirka dalka Sweden uu joogo dalka Soomaaliya ayaa wuxuu booqasho ku tagay xafiiska wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna kulan ballaaran la qaatay shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horreyso, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Marwo Faa'iisa Shariif Nuur, waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiyaasha haweenka gobollada Bay iyo Bakoola. Kulanka safiirka iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intuu socday ayaa ahaa mid qaatay saacado, waxaana goobjoog ka ahaa haweenka wax ka bartay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo qayb ka ah wasaaradda haweenka. Wasaaradda haweenka ayaa meesha kusoo bandhigtay waxqabadkeeda iyo waxyaabaha ay ka qabatay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhanka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Kulanka markuu soo ilaaday, waxaa si wanaagsan safiirka u ballan qaaday inuu si buuxda ugu garab istaagi doono haweenka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Marwo Faa'iisa Shariif Nuur, ayaa hadiyado guddoonsiisay safiirka dalka Sweden u jooga dalka Soomaaliya iyo madaxdii la socotay oo qayb ka ahaa booqashada ay ku yimaadeen magaalada Baydhabo. Hadiyadaha ayaa isku jiray kuwa ka tarjumaya dhaqanka Soomaaliyeed. Booqashada safiirka ku joogay magaalada Baydhabo markay soo ilaatay, waxaa saxaafadda la hadlay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ahna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Ameye. iyo qunsulka iyo safiir ku-xigeenka iyo madaxdii kale la socoto dowladda Sweden, sababtay u yimaadeen caasimadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Runtii safarkoodu waa safar qorsheysan oo muddo dheer aanan laga qorsheynayn inay soo gaaraan si ay uga kuurgalaan. Marka saddex arrimood ba ayaa aada u danaynayeen: xaaladda baahida ka jirta gobolladan Koonfur Galbeed, ha noqoto dhanka humanitarianka, ha noqoto bini'aadminimada, horumarka, caqabadaha jiro, sidoo kale arrinta ku saabsan waxa waaye security-ga ama sugidda amniga, gaar ahaan heerka ay marayaan marka ciidamadii kala duwanaa ee loogu talagalay sugidda amniga ee tababarada u socdo ha noqdaan kuwa heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed aba. Runtii ciidamadaas waxay noo sheegeen xitaa aan ka warhayno dowladda Sweden waxa weeye waa deeqaha iyo dhaqaalaha ay dunida ay ku bixiso waddanka saddexaad oo ay deeq siiyaan oo ka faa'iideysta deeqaha ay bixiyaan waa waddanka Soomaaliya. Marka barnaamijyada intooda badan socdo, dhan walba ay ahaato in ay lug ku leeyihiin marka inay la socdaan xaaladaasi. Runtii wasiiradii markii hore waxay la kulmeen wasiiradii la kulmeen oo waxaweye oo ay khusaysay arrimahaasi, kuwaasoo si faahfaahsan warbixin uga siiyey heerka nololeed waxa waaye dowlad goboleedka, horumarada socda, baahida jirta inta ay tahay, arrimaha ku saabsan dib u eegista dastuurka, maamulo dhisidda iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha cadaaladaba. Runtii intaba wasiiradii ay khusaysay arrimahaas oo ay ugu horeen wasiirada qorsheynta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, sidoo kale iyo wasiiru dowladaha madaxtooyada intuba iyo wasiirka tamarta iyo biyaha ay joogeen. Runtii wasaarad walba marka waxyaabihii kaga aadanaa ayay warbixintooda ka jeesteen. Runtii aad bay ugu qanceen, waxayna ballan qaadeen marka insha allah in sidii markii horeba ay u garab taagnaayeen waxa waaye dowlad dhisidda Soomaaliya inay haddana ay la garab taageen si gaarana deegaanadan gobollada Koonfur Galbeed. Runtii adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.